magaalada dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka galmudug waxaa ku sugan mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo iyo madaxweynayaasha kale madaxweynaha galmudug axmed cabdikaari qoorqoor martigeliyaha shirka dhuusamareeb wejigiisa saddexaad cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen madaxweynaha koonfur galbeed soomaaliya maxamed cabdi waare madaxweynaha dowlad goboleedka hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho cumar maxamuud maxamed cumar firisha madaxda waxa ay kulan ka yeesheen culayska siyaasadeed oo soo wajahay shirka dhuusamareeb maadaama madaxweynaha dowlad goboleedka buldla siciid cabdulaahi deni uu shuruud ku xiray ka qaybgalka halka madaxweynaha jubbaland aan war laga haynin kuna sugneen goobta shirka shirkan waxaa shir guddoominayay madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo waxaana ka qayb galay madaxweynayaasha koonfur galbeed hirshabeelle galmudug iyo guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho qoraal lagu daabacay fila soomaaliya ayaa lagu sheegay in shirku uu ahaa mid madaxda ay isaga xog wareysanayaan xaaladaha dalka hanaanka geedi socodka doorashooyinka siyaasadda amniga iyo muhiimadda wadajirka ee loo baahan yahay madaxda oo isku xog wareysatay hanaanka geedi socodka doorashooyinka dalka xaaladaha siyaasadeed iyo amni ayaa wadajir u cambaareeyey weerarkii gaadmada ahaa ee argagixisadu ay ka fuliyeen mid ka mid ah hoteelada magaalada muqdisho waxayna ugu tacsiyeeyeen qoysaska eelada iyo guud ahaan ummadda soomaaliyeed muwaadiniintii geeriyootay ayaa lagu yiri qoraalka madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa sheegay in aan laga maarmin wada xaajoodka siyaasadeed si meel loo wada dhigo waxyaabaha danta gaarka ku salaysan lana wajaho qorshaha guud ee dalka lagu gaarsiin karo doorasho la isku raacsan yahay madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa ku bogaadiyey madaxweynayaasha galmudug koonfur galbeed hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka banaadir sida ay uga go-an tahay in lasii ambaqaado wadahadallada mudeys ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed taa oo lagaga arinsanayo hanaanka doorashooyinka dalka ayaa la raaciyay qoraalka madaxtooyada shirka dhuusamareeb wejigiisa saddexaad ayaa qorshaha furitaankiisa waxa uu ahaa 15-kii bishan oo maalin ka hor ku beegneed waxyaabaha dib u dhaca u keenay waa in madaxda dowlad goboleedyada ah jubbaland iyo puntland oo shalay la sugaya ay weli maqan yihiin shukri sabriye mustaqbal.